aslam caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti haboon akhyaarta kala duwan ee caalamka naga daawatay waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii war iyo waano barnaamijkan oo ah barnaamij maalilaw si toosa uga baxaa sheenka labaad rt d barnaamijkan waxyaabaha kusoo qaadano ayaa wargeysyada degmada iyo kuwa caalamka iminkiyo haddana waxaan ku horeyneynaa wargeysyada degmada iyo dalalka jaarka bsmilahi bismiillaahi araxmaani iraxiim wakaaladda soona ee kasoo baxda dalka soomaaliya warbixin ae ka qortay dalka soomaaliya ayaa waxaay ka, Aya ka warameysa dowladda federaalka ee soomaaliya oo soo dhaweysay shirka caalamiga ee ka qabsoomi doono magaalada muqdisho warbixin ka soo baxday xafiiska madaxtooyada dowladda federaalk soomaaliya ayaa waxaa lagu dhigay in dowladda soomaaliya ay aada u soo dhaweysay shir looga hadlayo arrimaha taageerada soomaaliya oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada muqdisho ee dalka soomaaliya haddaa sida warbixinta lagu dhigay waa mar kii horeysay ee lagu soo qaban qaabiyo fadhigaasi looga hadlayo arrimaha soomaaliya ee sida cadaaladda ee horumarka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amnigaba uu yahay kii horeeyay lagu soo qaban qaabiyey magaalada muqdisho ee soomaaliya waxaana ka qeyb galayaa shirkaasi ku tumayo dowladood oo ka socda kuwa caalamka kuwaasi oo ah ku wadaneeya arrimaha soomaaliya waxaa kulankan uu imanayaa xilligan oo dowladda do soomaaliya guulo xog uh, le ay ka da gaadhay dagaalka ay ku hayso maleeshiyaadka al-shabaab ee ka dagaalama dalkaasi waxaana qabanqaabada shirweynaha looga hadlayo arrimaha soomaaliya marki horeysay magaalada muqdisho lagu dhigayo uuuga dhigan yahay dowladda do soomaaliya in dowladda do soomaaliya ay hadda lugaha isku taagtay nabad iyo nabadgelyaba laga heli karo intaasi haddaan kaga imano wargeysyada degmada iyo dalalka shaarka imikyo haddana waxaan u gudbaynaa wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee wargeysyadu ay ka qoreen caalamka ka journaal de montreal ee kasoo baxa dalka canada warbixin uu ka qoray dowladda kuuriyada waqooyi ayaa waxa uu ka waramayaa in dowladda kuuriyada waqooyi ay sheegtay in dhowaan eelaanba qaadi doono ee la anba qaadi doonto wadaxaajood dowladda dalka maraykanka wadaxaajoodkaasi oo ku saabsan hubka nicleer-ka dowladda dalka kuuriyada waqooyi ayaa maanta shaacisay in wadaxaajoodka udhexeeya mareykanka iyo sidoo kale dalka kuuriyada waqooyi dib loosoo caambaqaadi doono oo kulanka howlaha shaqo uu dib u furmi doono maalinta sabtidee nagu soo edan waxaana arintaasi ku dhawaaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka kuuriyada waqooyi waxaana uu noqonayaa sida uu sheegay egee wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka kuuriyada waqooyi mid isagu baajin kara carqaladaha iyo weliba smaandaafka udhexeeya dowladda maraykanka iyo dalka kuuriyada waqooyi ee kadib markii uu dhicisoobay heshiiskii amba kulankii kulmiyey madaxweynaha maraykanka iyo dhigiisa kuuriyada waqooyi ee hadda laga joogo oo sideed biloder dowladda dalka maraykanka ayaa ku haweyn amba iyadu qeyb ka tahay barnaamijyadeeda si in dowlada kuuriyada waqooyi ay ka tagto mashaariicdeeda niucler-ka halka dowladda kuuriyada waqooyina ay dalbayso in damaano caalami ah ay arintaasi ka hesho wargeyska ouqonge warbixin uu ka qoray dalka shiinaha ayaa waxa uu ka waramayaa dalka shiinaha in maanta laga xusi doono sanad guurihii toddobaatanaad ee kasoo wareegtay markii dalka shiinaha uu gubnimada qaatay maalin ka maalin toddobaata sano ayaa kasoo wareegay markii dowladda dalka shiinaha ayaa kasoo wareegay xuska qarannimada dowlada dalka shiinaha oo ku beegnaa sanadkii kun sagaal boqol iyo sagaal iyo afartankii ilaa iyo hadda sanadka labada kun iyo sagaal iyo tobanka munaasabadaasi ayaa maatahay mid si weyn loo agaasimay waxaana maanta lasoo bandhigay dalbaadeg milatary oo isagu heer saraca in ka badan shan iyo toban kun oo askari ayaa maanta u dalbaadegay xuska sanad guurada toddobaatanaad ee dowlada da dalka shiinaha isla dalka shiinaha gobolka hong kong ee ku yaala dalkaasi ayaa sidoo kale maanta munaasibada looga dulbaadigay inkasta oo galabta lagu waramayay in carqalado ay ka dhaceen gobolkaasi hong kong halkaasi oo dibadbaxyo ay kusoo dhigeen dadka ku dhaqan gobolkaasi oqyon leju warbixin uu ka qoray dalka hindiya ayaa waxa uu ka waramayaa in boqol iyo afartan qof ay ku dhinteen kadib markii roobab mahigaana ayka uu ka da-ay muddo <muchos> afar maalmooda dalkaasi hindiya dhibaatooyinka iyo dhimashada ka dhalatay kadib roobabkii mahigaanka ahaa ee ka da-ay waqooyiga dalkaasi ayaa wararka kasoo baxaya maanta dalka hindiya waxaa lagu waramayaa in boqol iyo afartan ruux ay ku qur waayeen iyadoo la sheegaya in boqol iyo kow iyo toban ruux ay ku dhinteen gobolka lagu magacaabo iltar bardash halka gobolka ku-xiga amba jaarka la-ah ee bihaarna lagu waramayo in siddeed iyo labaatan kale ay ku qorweday haddaa sida wararku ay ku waramayaan roobab mahigaan ah ayaa dalkaasi ka dahya tan iyo afartii maalmood ee u dambeysay waxaana warbixin kasoo baxaysa dowladdaasi ay sheegaysaa in boqol iyo afartan ruux ay ku qor waayeen dhaawacuna ilaa iyo hadda aan la tili karin waxaa roobkan sidoo kale uu dhuka la simay guryo farabadan halkaasioo lagu soo waramayo in gobollada ka agdhow goobaha uu duufaanku ka dhacay ay ka barakaceen goobihii ay deganaayeen telefishinka france vandicat warbixin uu sii daayey ayaa waxa uu ka waramayaa in dalka cameroun oo maanta uu ka furmay kulan heshiis ah kadib markii colaad ay e dhex martay bulshada ku dhaqan dalkaasi cameroun magaalada yahunde ee dalka cameroun waxaa maanta si rasmi a uga furmay wadaxaajood qaran oo dhex maraya bulshada odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada o ee ku dhaqan gobolka lagaga hadla afka ingiriiska iyo gobolka ku-xiga kuwaasi oo ku yaala galbeedka dalkaasi kadib carqalado ballaadhan oo colaad iyadu soo jiidanaysa muddooyin fog ayaa waxaa lagu soo waramayaa in madaxweynaha dalkaasi baul pia uu ku dhawaaqay in lasoo qabanqaabiyo wadaxaajood qaran oo laysku horkeeno qeybaha isku haya ee dagaalku uu dhex marayo inkasta oo la sheegayo inay ka qaybgelin kulanka maanta dadkii ayaku u sarsareeyay qeybaha kala duwan ee jabhadaha haddana waxaa lagu soo waramayaa in bulshada ku dhaqan deegaanada waqooyiga galbeed ee gobolka laga hadla afka ingiriiska <muchos> iyo gobolka xiga ay ayagu maanta isku yimaadeen wadaxaajood qaran oo la rabo in lagu damiyo dagaalka ka jira goobahasi mahadsanid khadiir geedi aye sidaa barnaamijhka noogala soo qeyb qaadatay waxaan kalo uga mahad celinaynaa farsamo yaqaaninta sida tooska niisoo gaadhsiiyey barnaamijka akhyaarta kala duwan ee caalamka naga daawatay intaasi ayuu ku idil yahay barnaamijkii wariyo waano inta aan barnaamijkan barnaamij la mid a aan ku kulmi doono maalinta beri dhammaantiin waxayn igaga tagaynaa sidaas <muchos> iyo nabadgliya